دكتور مهدي محمد إبراهيم وآه وكيل كأوقا بلسان جيسك أفريكا إيقاد أيا مانتا مقالدة مقدشو حاكوسو دوويي غلاها نبادين تا بيلاها سومالياد وحانا كاسو قيب غلي او ديال كلادوان او كومي ديسان غلاها نبادين تا بيلاها سومالياد وحانا شاقين ان او دور لحاد لكا قادن كرو نبادين تا جيسك أفريكا وحانا دكتور كويكو شاقين ان او حلقان يهي نين اقلما هوشان اي اوغد اوسو حل سارتي او اه وكي لمدا جيسك أفريكا واكوان غار كميدا او دياشن او سو دوين ايا وكيل كا او قابلسن ايغد جيسك أفريكا وان امبار هي اوها نادو جعلنا هاي امباستر سدوو كو سو دوو حفيسك دقنكا صوماليا انتا كدب واحد اوكتا هاي adigoo dhan walba wax ka garan karo ambassadorki igad u joogay Soomaaliya ah isla markaasi hoos u og Soomaali arimaheeda marxaladda ay Soomaali ku jirto Ilaahay baa naga saari karo Ilaahay naga saaro hadaba waa soo dhawaanay xaqiiqdi dadkan ma aha dad olaysku ah qaab dawladeedka ma aha dad nabada ka soo horjeedo waa dad dhibaato badan ay haysto dadkii saaxiibadooda ahaa dhaqanka aha lalaayay wax yar ay ka dambeeyaan antaasina badgeli xumada keentay nabada Soomaaliya ma keenin karo madaxweyne kaligiisi ma keenin karo rais wasaare ma keenin karo gudoomiye baarlamaan ma keenin karaan golaha wasiirro xaqiiqdi waxay u baahan yihiin in la aqbalo nabada Soomaaliya in la raadiyo in la garab istaago waxa run ah dad badan oo maanta fadhigan fadhiye waxa laga yaabaa 10 sanadood guri ay leeyeen inay arag daruf baa yeeshay marka qof lagu xumeyn karo nabada Soomaaliya ma jiri karto Dr. Mahdi Ahmed Ibrahim hafidhak Allah waa kugu soo dhaweynaynaa wakiilka dawlad goboleedyada igad sideed dawladood buu wakiil ka yahay midabku Soomaali inoo gala yahay in la dhashay walaalkeen weeye laakiin shaqada waa diblomaasiik caalami ah oo sideed dawladood oo geeska Afrika ah wakiilkoodii weeye waa kugu hambalyeynaynaa guushaas magacayagii aad ku hayso waan kugu hambalyeynaynaa dadaalkaaga iyo niyasamida aad golahan iyo bulshada Soomaaliyeed nabadeeteeda iyo dibashada waxa waa kugu hambalyeynaynaa mudane ambassador wakiilka ururka igad ee maamulka geeska Afrika safiirka insha Allahu ta'ala aad si qurux badan nashaadka iyo faraxa iyo soo dhaweynta iyo wanaaguna mareebana saacadka laga hadlayaa waxa weey wax kale waa waad garataba anaga laakiin keenu waa nashaad waa farax waa wanaag waa qashuu qaabkaasan ka hadlayna maahan wax kale meeshan kuma jiraan wa billahi tawfiq dhinaca kale tiktokarka way maanta odayaasha beelaha nabadeenta Soomaaliyeed ay ku soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ay maanta magaalada Muqdisho u sameeyeen waxaana sheegay odayaasha uu xil ka saaran yahay soo celinta nabadii Soomaaliya isla markaana xilligan loo baahan yahay in dib u heshiisiin wanaagsan ay ka sameeyaan dalka Soomaaliya marka waxa la rabaa sidoo kaleeto inaad idinkana aad u noqotaan nabadda iyo heshiiskiis iyo wanaaga iyo wadajirka in laga shaqeeyo marka taasna Ilaahay aan ugu duwo arinta kale ee ugu muhiimsan waxa waaye dhaqanka iyo siyaasadda iyo waxa socda annaku waa ognahay laakiin meel marka la isugu yimaado laba ruux ay isgafi karto midnaynu ka shaqeynay waxaan burburaan ama siba la isu fahmi waayo golaad samaysateen in lagu kala taga ma rabno arrintan waxaan rabnaa inaad maanta dadkii Soomaaliya hagaajin lahaa saldhiggii inaad u noqotaan mahad xasan cabdi maato wakal
تلفزيونك عالمي جا ستار تي في مقدشو.